musharax xamed xaweyney xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo maamihii ugu dambeeyey dalka sacuudiga ku joogay socdaalo la xidhiidha gudashada waajibaadka xajka ayaa kadib martiqaad loo fidiyey waxa uu soo booqday xarunta masnaca biyaha samsamka ee boqor cabdalla bin cabdicasiis ee magaalada maka ee dalka sacuudi arabiya. Martiqaadkani oo musharax madaxweyne xisbiga mucaaradka wadani uu fidiyey sheekh cabdiraxmaan al sudaysi oo ah imaamka iyo weliba madaxa masjidka barakaysan ee alxarameyn ayaa waxaa ku ehelinayey xogayaha xidhiirka wadamada carabta iyo dowladaha islaamka ee xisbiga mucaaradka wadani ambasato safina iyo weliba saraakiil kale doctor cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro oo ay xarunta masnaca biyaha samsamka ku soo dhoweeyeen madaxda ugu sarsaraysa ee masnacaasi ayaa waxa uu gebi ahaanba uu soo maray dhammaanba qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay masnacaasi iyadoo sidoo kalena lagu marti qaaday misena lagu soo dhoweeyey goobo kale oo ka mid ah gudaha xaramka barakaysan ee masjidka alxarameyn. guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta iyo qaabilaadda loogu sameeyey gudaha xaruntaasi iyo weliba masjidka alxarameyn waxaanuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo xanuunta masnaca biyaha samsamka ee boqor cabdalla bin casiis. ugu dambeyntii musharax cabdiraxmaan ciro ayaa halkaasi la guddoonsiiyey shahaado sharaf loogu talagalay waxa uu intaasi kadib kulan la qaatay madaxda sarsare iyo imaamyada masjidka barakaysan ee alxarameyn oo ay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyeen culimadaasi. xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa.